ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howlgal ballaaran ugu jira dabagalka iyo raadadka dhalinyarada caadeysatay inay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay shabakad isugu jirta rag dhaca moobeelada, rag iibiya, iyo rag safriya. Shabakadaas oo u midowday dhaca iyo banaysiga hantida ummadda Soomaaliyeed waxayna isugu jiraan niman dhalinyaro ah oo jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwo ka shaqeeya gobollada dalka iyo kuwo suuqa u jooga iibinta hantidaas la soo dhacay. Dhammaan guud ahaan 17 degmo ee gobolka Banaadir, waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu shabakadaas gacanta ku dhigay uuna hayo moobeelo gaaraya ilaa iyo 26 moobeel, kuwaas oo sida idin muuqda sawiradoodii aad arki kartaan. Bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir, 17 degmo waxaan ku wargelinayaa cid alla cidi taqaana ama uu ka maqan yahay moobeel inay la soo xiriiraan hoggaanka baaris dembiyada booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ah wixii shuruudaha markii laga hubiyo ee caddayn kara lahaanshaha milkiyadda moobeelkaas si shuruud la'aana loogu wareejin doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa inay la soo wadaagaan wixii ribood ah oo ay hayaan ama warbixinaha ay ka hayaan raggaas dhaca geysanaya ee shabakad isugu xiran. Hadda hal shabakad ayaa la qabtay, shabakooyin badan ayaa jira noocaas isugu xiran, waana ku raad joognaa, waana soo qaban doonaa. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii moobeelada aan halkan soo dhigi doono sawiradooda iyo wuxuuda aan caddayn doono saxaafadda la wadaagi doono ciddii alla ciddii taqaana cid leh ama asagaba leh inuu la soo xiriiro hoggaanka baaris dembiyada lana wadaago milkiyadda lahaanshaha moobeelkiisa wax kasta oo uu caddayn kara. Waa mahadsantiin.